Otani hoga alata ilinka kushana ufura Otani torashada uhura Otani nohoga mitaha Otani ambaliada utira Bismillahirrahmanirrahim Hisbiga kulmiye Waha ulumiye Taagirada shaabiga Waha uqomay Hanki iya himiladi ummada Waha uguuska gichira Gulu kugaro doorasho xalaala hadda waxa uu maraya neef la gowracay geeda kama waabto waa neef la aari aan rajo qabin waxa markasta xisbiga kulmiye walwal sii gelinaya mawjadaha isbeddel doonka ee soo baxaya fagaarayaasha xisbiga wadani ku ololeynayo waxaan leeyahay kulmiye dhagaxu madaxnimo ma keeno taageerayaasha wadani waxaan leeyahay dhallinyarada xisbiga kulmiye soo abaabulayo ee wax shiidaya iyaga ayaa dulman oo u baahan in la badbaadiyo marka ha ku dayanina ee waa aqli celiya una arka inay yihiin ubaxii dalka oo la khaldayo ciidanka booliskana waxaan ka codsanayaa haddii ay jiraan qaar la xidhay oo gurigayga shiiday oo weeraray in baarista kadib la sii daayo. Aniga, haddii aan dalkan daaqad la jabiyo, waxaan qabaa inay tahay khasaare aan loo baahnayn oo ka go'an dhaqaalaha dalka. Haddii nabar ku dhaco qof reer Somalilanda, waan ka damqanayaa shacabiga reer Somalilan. Fartiina ayaan idin weydiisay ee fidmo. Idima weydiisan. Waxaad ogtihiin baahiyaha dalka ka jira inaan waddanka gaarsiiyo meel ay ma jirtaan cadowgiisu kuwa horumarkiisa jecelina ay u soo hilaabaan. Waxaad ogtihiin baahiyaha dalka ka jira haddii ay tahay waxbarasho, caafimaad, shaqo la'aan, sicir barar iyo isku xidhin la'aanta dalka ee waddooyinka. Waxay qorshaysan aan madmadowgaga jirin dhabaha aan u marayo horumarka dalka. Wadani hooda alata ilinka guushana u fura Wadani toorashada u hura Wadani nohoga mitaha Wadani ambalyada u tira Markasta oo jamaahiirta iyo taageerayaasha isu soo baxaya xisbiga wadani aan arko waxay kora culays waayo waxaan xasuusnahay xisaabta if iyo aakhiraba waxaan xasuusnahay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kullukum raaci wa kullu raaci mas-uulun can raayati madaxweyne kasta waxa la raaciyey ummadda uu taliyo waana la weydiin doonaa mar walba waxaan alle ka barayaa idinkana idin weydiisanayaa in haddii baridaan in haddii aan dalkan iyo dadkiisa aan khayr u leeyahay inay igu guuleeyo inaan noqdo madaxweynaha dalka doorashada 13 November 2017. Taageerayaasha xisbiga wadani waxaan idiin sheegayaa guushii waxay nooga hadhay maalmaha ka hadhay doorashada ee Ilaahay hayna siiyo. Waxaan kale ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha inay ilaaliyaan amniga, xasiloonida iyo anshaxa. Wadani hooga alata ilinka kuushana u fura Wadani toorashada u hura Wadani nohoga mitaha Wadani ambalyada u tira Ovalitif balahayid hadalka lagu soo xijiray hadafkuna waa mid qura ayaanka wadani daaqa shacabka harashadu ku taali Ovalitif balahayid hadalka lagu soo xijiray hadafkuna waa mid qura ayaanka wadani daaqa shacabka harashadu ku taali